مؤسسه هرمود فاونديشن اي ادق لعق او غارديس شان كون او دولار كامريكانكا waxay ugu deeqday 500 oo naafa ku dhaqan magaalada Muqdisho مؤسسه هرمود فاونديشن oo maalmi la soo dhaafay lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan caawinaysay dadka ku dhiban magaalada Muqdisho ee ku xanuunsan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo barakacayaasha ku sugan duleedada magaalada Muqdisho deeqdani ay lacagta ku wareejinaysay ayaa waxa goobjooga Cabdullaahi Nuur Ciisma agaasimaha guud ee mu'assasada Hormuud Foundation oo ka haday ujeedada ay lacagtan u dhiibayaan iyo cid ay ugu talagaleen geesta kala dhankiisa waxa isaguna ka hadlay gudoomiyaha degmada Hoodan Axmed Xasan Antoobo oo uga mahadceliyay mu'assasada Hormuud Foundation deeqdani ay ugu talagaleen dadkan dhibaateysan ee naafada ay ugu deeqeen lacagta gaaraysa 50,000 ee dollarka Mareykanka ah waxa ay xaqiiqatan tabaltii gabagabadii iyaguna waxa halkaasii uga mahad celiyay mu'assasada Hormuud Foundation naafadii loo qaybiyay lacagtaasi waxaana ay uga bariyeen meesha ay ka timid in Ilaahay ugu bedelo meel khayr qabta war ma markii ugu horeysay mu'assasada Hormuud Foundation deeq noocan ah oo kala ay gaarsiiso dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho magacaygu sida la sheegay waa Cali Cabdullaahi Salaad gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed ujeeddo ayaa meeshan istaagay ujeeddadaas oo ah dadku inay kala baxaan labo waa dad wax bixiyay iyo dad wax qaadanaya dadkii wax bixiyay waa la yaqaanaa oo waa shirkadda Hormuud gaar ahaan waa in sheegay gudoomiyaha u qaatay Axmed Yasiin Maxamuud Talafiisha ka ista magaalada Muqdisho